asaga iyo xildhibaanada golaha Jabuuti ku yimaadeen Xamar December 2012 waxay ahayd mid taariikhda baarlamaanka federaalka Soomaaliya baal dahab ka gashay, waayo wafdigaasi wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey booqasho rasmi ah noogu yimid baarlamaanka oo baarlamaankeena oo markaasi 3 bilood keliya jiray. Booqashadaas waxay ku beegdheed xilli baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ugub ahaa aadna ugu baahnaa hiil siyaasadeed lala garab istaago iyo taageero walaal xamiim ah oo isku hallayn karay. Erayadii sida la furnaanta lahayd uu kaga jeediyey golahan marxuumkaasi waxay ahaayeen erayo taabtay quluubta xildhibaanada golaha shacabka, qaarkoodna kaba oohiyey. Waxay noqdeen erayo raadreeb yeeshay oo lama ilaabaan ah. Booqashadaas uu ku yimidna waxaa ka dambeeyey talo xikmad ku fadhida oo uu soo farmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kula soo dardaarmay in isbooqashada labadeena baarlamaan aan ka dhigno mid taxane ah oo aan kala go'in iyo inaan waqti badan u hurno xoojinta xiriirka walaaltinimo labadeena shacbi walaalaha ah iyo labadeena baarlamaan, iyo inaan tixgelin iyo fiiro gaar ahna u yeelano barnaamijyada diyaarinta dhalinyaradeenna lagu darbinayo hanashada keenaha siyaasadda nabadaynta ummadda iyo tababaridda hoggaaminta maamulka iyo maaraynta arrimaha dalkooda. Talooyinkaas waxaan ka soo barannay in isu heelinta istaageeridda siyaasadeed oo laysku taageero goorta loo baahan yahay ay horitabin leedahay kana badbaadin ogtahay kana qiimo badan tahay isu xoolo goynta, waayo xoolo isu siinta waa qodob heerka labaad gala oo ku daba xiriira xiil siyaasadeed. Milicsiga xusuustan gaaban waxaan uga gol leenahay mudane guddoomiye inaan magaca shacabiga Soomaaliyeed iyo magaca golaha shacabkaba kaaga mahad celinno booqashada adiga iyo xubnaha wafdigaaga aad Soomaaliya ku soo sharafteen, iyo inaan kaaga mahad celiyo sii wadidda barnaamijka taxanaha ah ee lagu xoojinayo xiriirka walaaltinimo, iskaashiga siyaasadeed iyo khibrad isweydaarsiga xildhibaanada labadeena gole aad halkiisa ka sii waday. Haddaba maanta labadeena gole waa maalin u taariikh ah. Saa daraadeed mudane guddoomiye adiga iyo wafdigaagaba mahadsanidiin. Gaddegay marka ka dhaliyay. Sidoo kale waxaan mudane kaa codsanayaa inaad salaam gacaltooyo iyo kalgacelka shacabka Soomaaliya naga gaarsiisaan walaalaheena shacabiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xildhibaanada golaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Salaan iyo qadarin gaar ahna naga gaarsii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, annagoo mahad iyo gallad iyo qadarin gaar ah uga hayno sida wacan uu ugu tarjumayo una falgelinayo rabitaanka shacabiga Jabuuti, iyo sida had iyo jeer uu laabta ugu hayo una falowgeliyo wanaagga guud ee Soomaaliya uu la jecel yahay. Weliba mudane guddoomiye, aan fariintaasi kugu sii adkeeyo oo aan sii caddeeyo oo waxaan ku leeyahay, itoobakoy yugtaa ku celin bogo yamaati salaama iyo ku kuca. Itoobakoy yugtaa ku celin bogog yamaati salaama iyo ku kuca. Intaan hadalka qaybtiisa labaad u sii guda gelin nidaam. Intaan hadalka qaybtiisa labaad u sii guda gelin mudane guddoomiye, ii ogolow adiga ka sokow in golahu wafdigaaga ka aqoonsado golahana ku soo dhaweeyo mudane xildhibaan Cabdulaahi Bikaal Kidar
oo ah gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya. Guddiga Cabdullaahi waa gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Jabuuti. Mahadsanid. Waxaan guddiga ka aqoonsanayaa mudane xildhibaan Cumar Aadan Saciid oo ka tirsan isbahaysiga axzaabta xukunka haya RBB. Waxaan aqoonsanahay soo dhaweynayaa mudane xildhibaan Cali Shixan Burhaan oo madaxda ururka xisbiga FRUD. Waxaan aqoonsanahay oo aan soo dhaweynaynaa mudane xildhibaan Cabdullaahi Faarax Lodon xubinta xisbiga mucaaradka USM. Waxaan aqoonsanayaa oo aan soo dhaweynayaa xildhibaan Sharmaarke Muuse Xasan gudoomiyaha guddiga maaliyadda. Waxaan aqoonsanahay oo aan soo dhaweynaynaa mudane xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale gudoomiyaha guddiga bulshada iyo deegaanka. Sidaas waay. Waxaan aqoonsanahay soo dhaweynaynaa mudane xildhibaan Marwo Faaduma Maxamed Kaamil gudoomiyaha guddiga difaaca. Guddiga difaaca gabar baa saa xusuusmaada. Waxaan aqoonsanahay oon soo dhaweynaynaa mudane xildhibaan Marwo Caasha Dhabar Guuleed gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda. Waxaan aqoonsanahay soo dhaweynaynaa mudane xildhibaan Cilmi Muuse Xasan oo xubinka ah guddiga maaliyadda. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan aqoonsanahay mudane xildhibaan Jibriil Cabdullaahi Miigane xubin guddiga maaliyadda oo weliba reer Carto waaye, Carto digaaga. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aqoonsanahay mudane Idriis Maxamed Axmed waaxda habmaamuuska golaha wakiilada qaranka Jabuuti. Waxaan soo dhaweynaynaa mudane Maxamed Cumar Faarax waaxda amniga golaha qaranka Jabuuti. Waxaan soo dhaweynaynaa mudane Mustafa Maxamed Cali oo ah waaxda warbaahinta golaha wakiilada qaranka ee Jabuuti. Waxaa kaloo aan wafdiga ka dhex aqoonsaday oo aan mahad gaar ah u jeedinayaa galladna aan ugu haynaa sida wacan uu u ilaaliyo had iyo jeerna ugu heegan yahay xoojinta xiriirka walaaltinimada iyo sida mihnadyahannimada diblomaasiyadeed ku dhisan uu horumariyo danaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Mudane Danjire Aadan Xasan Aadan. Mudane Aadan, ku soo dhawow golaha shacabka oo markii kugu horreysay aad goobta noogu timid. Markii dambena noqon. Mudane Guddoomiye, sideedaba galadaha gargaaraha iyo hiilka shacbiga iyo dowladda Jabuuti ay gashatay shacbiga Soomaaliyeed ma aha wax la soo koobi karay. Jirto waxaa la hubiyey in tan iyo intii taariikhda galtibaxa bani aadamka ay qormo iyo dhigaal gashay inta la xusuusan karo ilaa casriga aan maanta ku nool nahay, dadka dunida ku nool iyo dowladaha caalamka ka jiraba waxay isugu hiiliyaan, isku gargaaraan, iskuna garabsiiyaan afar arrimood, kuwaasoo kale ah: kow, in ay isku dhaqan diineed leeyihiin way isugu hiiliyaan; labo, in ay dhasheen oo isku dhiig yihiinna waa isugu hiiliyaan; in ay deris yihiin. Nidaam. In ay deris wadaag yihiinna waa isugu hiiliyaan, iyo in ay dan wadaag yihiin waa isugu hiiliyaan, oo danahooda way wada daafadaan. Soomaaliya dowlado badan oo saaxiibo ah bay xiriir la leedahay.
qaar xiriir daris wadaagnimo ayaan la leenahay, qaar dhaqan diineed wadaag baan lahay oo xiriirkeennu ku dhisan yahay, qaar kale dan wadaagnimo oo duruufaha dabankana baday baa jira, deeqbixiyayaal badan baa jira ayagoo mahadsan naga taakuleeya in Soomaaliya ay ka gudubto duruufaha gaarka ah ee dalku ku sugan yahay. Mudane Guddoomiye, markaan dirsay dowladaha maanta ka jira dunida, waxaa maragma doonta ah oo si fudud oo sugan aan u dhihi karnaa in Jamhuuriyadda Jabuuti tahay dowladda keliya aan wadaagno dhammaan afarta khisladood oo kor ku soo sheegnay ay ku wada kulansan yihiin. Afartaas qodob oo ah kuwa shucuubta iyo dowladaha dunida ka jira isugu heeliyaan, isugu gargaaraan, isku garab siiyaan, iskuna gaashaan buugsadaan. Mahad Allah leh, shacbiga Jabuuti waa dad muslim ah, dhaqan diineed islaamka aan wadaagno, waa shacbi halbowlayaashooda dhiig Soomaali durdura oo gacalnimo xiriiriso, waa daris wadaag oo isu dal furan oo aan oodna u kala rugnayn oo weliba dan wadaag ah. Saa daraaddeed, markii aan ka hadlayno xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti, kama hadlayno xiriir diblomaasi ah. Aadan si fiican u dhegayso, xiriirkaasi ma aha xiriir diblomaasi ee waxaan ka hadlayno waa xiriir walaaltinimo dhab ah. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, sidaan ka wada warqabno, jirsiinta hay-adaha dowladda iyo jirista dowladnimada gundhigeedu waa baarlamaan. Waa arrinta labaad oo aan rabo in aan si kooban u xusuusano. Markii jiristii dowladdii dhexe ee Soomaaliya naga dhicisooday 1990-kii oo in muddo ahba dalku dowlad dhexe la'aan noqday, waxaa caqli xikmad leh iyo howlgal tab iyo xeelad iyo faradhoodhoobni leh iyo dulqaad dheer noogu soo gurmaday shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo fahmay in sirta dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay kana bilaabanaysay dhisidda gola baarlamaan ay Soomaaliya yeelato. Dib u unkintii baarlamaanka iyo fufinta dhaqan dimuqraadiyadeedka maanta dalkeenu marayo, Allaahu subxaanahu wa tacaala ka sokow, waa mid galladeedu aad dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba u leedihiin. Maanta mudane Guddoomiye, waxaad u goob joog tahay baarlamaan Soomaaliyeed oo tarmay oo noqday laba aqal, golaha shacabka iyo aqal sare. Waxaad maanta dhex joogtaa gola shacbi ka kooban 275 xubin oo in ka badan 70% ay yihiin jaamiciyiin, 25% ay yihiin dhalinyaro tabar badan ka buuxda oo da'dooda u dhexaysa 25 ilaa 35 jir. Xildhibaanada haweenkanu ay gaareen 26%. Mudane Guddoomiye, waa baarlamaan hantay in uu xalliyo arrin walbo siyaasadeed xasaasi ah, in uu isaga xalliyo halkii ay hortiisii xalka loo aadi jiray dalal shisheeye. Shacbiga Soomaaliyeed ma mooga dadaalkii dheeraa aad u soo gasheen, kulamadii faraha badnaa oo aad u soo dhabar adeegteen dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliya oo kala cutub tirsanaayay, iyo gacansiintii aad ka geysateen dhismaha xukuumaddii xilliyada ku meelgaarka ahaa, kuwaasoo soo suurtageliyey jirsiinta golaha shacabka Soomaaliyeed oo aan maanta magiciisa idinkula hadlayo. Erayga carta, haddii aad golahan ka dhex tiraahdo xildhibaanada oo dhan, dhagahay taagayaan, taasoo u sabab ah saameynta taariikheed ee dalka Jabuuti ku leeyahay jiritaanka golaha shacbiga Soomaaliyeed awgeed. Saa daraaddeed, sida isbooqashooyinka caalamiga u caadada ah ku oran maayo kusoo dhowo dalkaaga labaad, ku oran maayo kusoo dhowo golaha shacbiga ee mudane Guddoomiye, waxaan intaasoo dhan usoo marayay inaan sida wafdiga reer Jabuuti mudan yahay inaan ku soo dhoweyno, waxaan magaca shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha magaca shacbiga Soomaaliyaba idinku soo dhoweynayaa
kusoo dhawaada dalkiina hooyo kusoo dhawaada dadkiina walaalaha ah kusoo dhawaada golihiina shacbiga bilow badan ayaan idin qabnay waan idin sugaynay ee rarayn ugu soo dhawaada Soomaaliya weliba mudane guddoomiye si ay kugu sugnaato aan si caddeeyo oo aan si kale u idhaahdo mase ka dheli Jabuuti ogata maglisi abo masakadeli Jabuuti agata maglisi abo arxiba sinni baru arxiba sinna ummata arxiba sidi toobku shicibi maglis magun ku ambala sugnaye arxiba arxiba sinni baru dowladda Jabuuti gudashada waajibkeeda qarameed ee muslimnimo gacalnimo darisnimo iyo waajibkeeda iyo waajibkeeda dan wadaag marna kama ay gaabin aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha shacabka iyo magaca shacabiga Soomaaliyeed naga gudooma mahad ballaaran iyo qadarin shacabiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya idinka hayno maanta galadaha Soomaaliya idinma gudi karno ee Allaahu subxaanahu wa ta'aala kaliya ayaa idin gudi kare jazaakumullaahu khayr mudane gudoomiye amantiya ma ah wala tiri korona oo goobto gaaban la kasheego korona ma ah oralaada dhamaaye amantiya ma ah wala tiri kor oo goobto gaaban laanka koobo korona ma ah galada reer Jabuuti galadeen Soomaaliya haato way baa hubaal ah in galantiina siireen garab roogsigii siyaasadeed hani taageerteen way waa wal muwaatin kastoo Soomaaliya laabtiis ama laabtiya ka abtugo wal kala masiin arag korno magan Allaah atiin iyo magan Rasuul ebehey laysiin gudu kor galadiin ciidan mahadsantiin mudane gudoomiye gudoomiyii adakoo horeeyay dooshay nin diiwaan galinya baaldhaba ninka abtugayeen adiina geeka oo qoblow astaanta dowladda Soomaaliya oo magayaa lamaadeen gola iyo magaca qofka qof ahaaneed magaakiiga oo qof ahaaneed dahaba ka hardhan si booqashadu xasuusanaad